maanta 10 kan bixin rabno waa busy mechanic kaas 10 ka special aan bixin rabno waa radiator 10 kan bilaabno radiator waa radiator ga qaabku gaari oo shaqeeya qaabka biyaha u shaqeeya ciladaha ku iman karo inaan maanta 10 ka bixinaan oo la jeedkan bilaabno rabno ka asaga waa gaariga bonnet ka markan fur rabno halkan ka furayna bonnet gaariga soo waxaan aadayna bonnet ka bonnet ka markaa furay gacanta saan u gelinaysa birta meeshan raacini saas u furaysa wuxuu leeyahay ushiisa caadiga iyadoo la gelinayo saa soo baxsani soo usha gaariga saas u gelinaysa soo kaamirada ma qabanaysa ma wada casharka caada fiirsaniisa muhiimadu leeyahay waxa waaye gaariga biyo cabaa biyaha gaariga waxaa lagu shubaa radiator lagu shubaa radiatora lagu shubaa soo biyaha gaariga halkana laga shubaa midkan arkaysa antana waa keediyaha radiator biyaha keediyaha waaye soo kan marka biyo ku shubayso meesha diilinta ma dhaafinaysid radiator marka ku buuxsama kan diilintana ku shubanaysa wuxuu ku isto gareynaya biyaha keediyaha waxa waaye biyo wuxuu ku keenaya radiator wuxuu kuluu qabaa meeshan waxaa looga shubaa biyaha biyaha meeshan lagu shubaa waxay caawisaa waa gaariga murayadan midda hore iyo midda dambe labadoo lagu dhaqo saddexdan meel u leeyahay marka kan oo biyaha lagu shubayo iyo midkan waa saddexda godba gaariga biyaha lagu shubaa soo biyaha marka gaariga waxay ka caawinaysaa gaariga biyaha waxay ka caawinaysaa collision uu sameyni biyaha gaariga intay ka baxayaan waxay galayaan matoorka muhiimadda biyaha ay leeyihin waxay gaariga biyaha way qaboojiyaan qofka ardayga markuu imaado waxyaalaha looga baahan yahay gaariga salaada markuu imaado waxyaalaha looga baahan yahay waxaa waa inuu sameeyo kow gaariga markuu imaado shayga koowaad uu sameynaya waxa waaye gaariga waa inuu imaadaa bonnet kuu furo wuxuu fiirinaya marka hore radiator biyo inay ku jiraan waa marka koowaad markii labaad wuxuu fiirinayaa oolaya gaariga uu fiirinayaa haddii radiatorga biyo ay kugu jiraan waa diyaar hadday biyo kugu jirin gaariga biyaha waa ku shubaysaa radiatorgan marka gaariga hadduu cusub yahay iyo hadduu cusbeen labadaba salaad walba inaad iska jagaraysa biyaha iska fiiriso waxay muhiim u tahay cilladda gaarigaada ku imaanayso radiatorgan marka maxaa keeni karo inuu kuleel soo shido gaariga gudaha markaa gasho waxaa jira gruub soo shidmaya gruubka iyada ah wuxuu noqoni red waa danger wuxuu ku tusini in ciladii ka jirta radiatorga ciladaha radiatorka ku imaan kara maxay yihiin waa shan ciladood shanta ciladood waxaa ka mid ah kow waa biyaha radiatorka kow markaad imaato biyihiisa haddaa fiiriso haaf yihiin haddaba biyaho haaf ah gaariga aa kaxayso gaariga markuu kululaado cabaar socdo wuxuu soo shida gruubs gruubka markuu soo shidmo gruubka wuxuu kuu sheegaya gaariga inuu kulaade soo once a gruubka uu kuu soo shidmo gaariga waa istaajini kow gaariga markaa istaajiso waad imaanaysaa markaad imaato waxaa soo qaadani maro radiatorgaada la rabaa inaad biyihi iskaga shubto kow ciladdi kood waxaan ka bilaabaynaa horta inaan biyaha iska fiirino ciladaha ku imaan kara radiator waxaan dhahnay shan kow waxaan ka bilaabaynaa biyahan ka bilaabaynaa gaarigaan furi biyahan ku shubay haruubkan ku xire biyihii markaan ku shubay haruubkan ku xirte waan dhaqaajiyey gaariga markaan dhaqaajiyey waxaan arkay stiil gruubku ii shidan yahay cilladda labaad marka maxay noqon kartaa biyihii waan ka gudbay kow marka hore waxaan dhahay biyihii aan ku shubtay gaarigii waan buuxiyey inay biyihii haystaan oo malaynaya cilladda haysatay waxaan ogaaday cilladda haysatay inay biyaha ahayn midda labaad maxaan aadi karaa midda labaad markaan soo laabto gaariga kuleelka soo shido haruubkan fiirini cilladda labaad wuxuu noqon karaa haruubkanuu noqon karaa haruubkan hadduu daxallayso mise u hallaabo gaarigan wuxuu radiator wuxuu keeni karaa inuu kuleel keeno soo hadduu haruubka noqdo cilladda haruubka waan iska soo bedeli haruub kale cusub waan soo gadanayaa biyihiina marka at the same time gaariga hadduu kulaaday biyihii uu mar walba nusqaamaya biyihii haddana at the same waan buuxini haruub cusubaanaan soo qaadani waan xiri haddana waan xirayaa waa cilladii labaad midda koowaad waxaan dhahay biyaha midda labaad waa haruubka gaarigaan kaxeeyey gaariga haddana markaan kaxeeyey highway aan fuulay haddana waxaan arkay gruubkii weli stiil inuu soo shidaay oo cilladdu weli ay haysato waxaan sameynay gaariga waddadan ka bixin waa baangarayni laba cillad waan ka tanaasulay midda koowaad waxaan ogaaday biyihii in laga haysanin midda labaadna waxaan ogaaday haruubkii in lagu haysanin
مدة سدحات وعم فيرني رديت أجن وحكبها بايب ولا كبها بايب بايب كان أكلا ميت كان بايب كان بايب الفرق بدن كبها أو موتور كجلو أو سيركوليشن بيها سمي بايب كحكبها أو موتور كجليو سو بايب بايب يا شا هدي دلع كوي ما له أو لينك سمينا وبيها كذا أنا أيو رديت وحكيني كرا كله وحكيني كرا سو هدي أركتين وبايب لينك سمينا أيو مع سمينا سامر كأيادة مكانك كود ورأسني بايب كوي بدلي وعلد سدحات بايب كان بدلي كو بي ان قشوي لبا هروب كان بدلي صدح بايب كان حتى نو عارف انه لينك سمينين مثل لينك وسمين هاي بايب كان بدشي صدح لا علا دون كغدبني صدح لي مركا ان سم صدح لي وحان اركي كو مركا سو دي وحان اركي غاري بي سن عاديين هروب كي انه عادي هاي تي صدح حان عادي بايب كان عادي بايب كان وحان اوغادي انه علاد قبو وا بدشي كسو قاد مثل علاد بما قبو هدي بايب كنت ان بدشو اون اركي انه لينك سمين ان بدشو oon gaariga ka xeyo hadana steel markaan socdo waxaan arkay gaariga inuu wali quluubku shidmay kulayl u yahay saddexda cilad aan ka soo gudbay biyan fiiriyay aruubkan fiiriyay baybkan fiiriyay cilada afaraad maxay noqon kartaa cilada afaraad gaariga hadana waan baagareyni aruubkan markaan furaa iskama furayo aruubka waxaa jirta qaab loo furo waxaan soo qaadanay maro waxaan soo qaadanay maxay yeelay aruubkan gaariga markuu kulaado biyuhu sayrini biyuhu ku safarini inuu ka galin kara mara saari geesa u bixi haruubka caadi asa u fureysa adoo halkan feerinaayo biyaha marka way boodayaan marku gaari kulul yahay soo cilada marka waxaan rabnaa hadda saddex moodney cilada afaraad inaan ogaano cilada afaraad maxay noqon kartaa cilada afaraad waxay noqon kartaa hadii radiator-ka indhaha uu suqabsado hadii radiator-ka gaariga cabaar uu saarna dhusuq uu galay radiator-ka gudaha dhusuq uu galay mise indhuhu isku xirtay soo naqaska ku dhigi radiator hadduu naqas ku dhigo waxaa qaadaysaa radiator inaad duxini waxaad u geynaysaa niman ku takhasusay jira radiator aan shaqadooda ay tahay nimankaas ayaa u geyni ayaga marka hagaajin indhaha u soo furi cilada afaraad waxaan ahnay hadduu radiator indhaha soo qabsado waan ka gudubnay marka gaariga aan kaxeeyay radiator waxaan arkay steel inuu keenayo cilada kulayl ay socoto cilada shanaad waxaan fiirini in radiator uu jabe inuu nabar gaare in meel yar uu ka jabsan yahay dhici karto biyaha wado biyaha marka waxaad u arki karin muraaxada meesha ku taallaa mise faan waxa u taqaan muraaxadan way wareegtaa gaari way qaboojin radiator ay qaboojinaysaa radiator marka hadduu dilaacay muraaxada intay ku socoto biyihi ma arki kartid marka gaariga aa istaajiso gaariga uu qabo gaariga aa shiddo hoosaa seexanaysaa marka intay muraaxada shidmanin waxaad dareemi kartaa biyaha inay ka socdaan hadduu radiatorga jabo hadduu radiator caag yahay hagaajis walaa radiator kale ka soo qaadani hadduu laakiin macdan yahay waxaa jirta qolo loo geyni oo ku alxamayso radiatorka hagaajinayso oo kadun shanta cilado waxaan dhahnay waa ciladaha keeni karo radiatorkan gaariga inuu keeno kuleyl maxaa dhici kara marka haddii ciladihii hadda aan kuu sheegay shantooda mid ka mid a uu haysto radiatorkan uu haysto kaba soo qaad haruubka xumaa biyaan ku shubtay haruubku haddana kii xumaa baan isaga xiray gaarigaan wade quluubkii gaarigaa soo shidnay quluub gaariga markuu soo shidna anoo arkayo mise aqoon uma qabin mise qasada un yeelay gaarigan sii kaxay gaariga maxaa ku imaan karo cilada radiatorka haysatay waxay u gudbi kartaa matoorkay u gudbi matoorka cilada ku imaan karta maxay tahay matoorka cilada ku imaan karta waxay tahay gaariga gruubka sayid u shidan haddaa kaxayso gasket af soomaalina waxay ku dhahan krisyoone krisyooneyaha mise casgate waxaa u taqaano yaa gubani casgateka hadduu gubto maxaa dhici karo gaari kuleyl ma joojinayo radiator si walba loo soo hagaajiyo gasketka hadduu gubto gaariga kuleyl ma joojinayo gaariga asagoo kuleyl joojinaynin oo gaasketka uu gubtay od gaariga kusii wado haddaa kusii wado maxaa dhici kara haddana waxaa dhici kara testatada matoorka gubani testata baashan allaa matoorka saa u saaran haaf matoorkan kore testata allaa af soomaali testatadan way gubani testata hadday gubato gaariga waxay noqon inaa haaf matoorka aa bedasho inaa kirsiyoonihii bedasho testatada aa bedasho ciladaasoo dhanaa gaariga ku imaanay soo to avoid that waxaasoo dhan inaan iska ilaalino waxaa keenaysa salaad waaga markuu bari inaan biyaha iska fiiriyo gaariga biyihiisa aan jakimo aan iska hagaajiyo gaariga markaan kaxeeyo haddii radiatorka haddii kuluubka uu soo shidmo oo dhashkabarka gaariga uu ka soo shidmo gruubka uu soo shidmo waxaan samaynay gaariga isla markii waa istaajini inaad istaajiso gaariga isagaa yaa waxaa samaynaysaa cilada ku haysataa sixi cilada markaadi ma joogin waa shan shay shan cilada ku imaan karta radiatorka kow waxaan dhahnay haruubka hadduu hallaabo waa cilada koowaad waa inaad bedeshaa laba bipe hadduu link samaynayo waa inaad bipe iska bedeshaa saddex waxaan dhahnay
هدي بيه وكيرين جاري بيس وأنا بحسا وسدح أفر رديت هدو إن داس وقفته مثلا رياتورة وحاول تقارن هدو إن داس وقفته وأنا هدو جيسو ولا مكانك عجبت رديت أكو تقصصته إن هدو جيسو يعني إن داس لوس أفره سدح هدو جبه هدو عاجي وأنا بدشة هدو يهيم على النوى وأنا جيسا يسوء الحمان رديت على ذا كل ما نكرك أسوأ شنتا على دمت كم إذا هدو رديت أكو ما له أو حنا هنا جاري جروب وشين أقصي كحيسه ما حد يعرف كرو حق جونا يا جاس كيت كجاري جاس كيت جاري هو شيء يرو يلو أهانه وصلنا بوكس أنا مطور كمش أمريكا لقادو كجرا جاس كيت كمطور كجرا جودي سو كجرا هدي جاس كيت كأنتو نتستات دو جون جاس كيت كأب بدشو جاس كيت كلا أسرتو جاري أك حيسه استير كلل وسي شيء جاي مرك اللي بعده تستات دا لب كجاري تستات دا إيكاس كيت كلا بعده واسكو بدلي لا بعده وأبدلها دو قرش وحكو قلا ويران أفرتن إيشان كن مسه أفرتن كن لعيا وقولي أنت أنا علاد محكوك أنتي بيلان ترديت أي مسي بيلان وكو إماتي مسي بايب كيو دلعي مسي رديت أي وجاي مسي نقص وسكو حري مسي هروب كيو هلاوي عشر كاسة مرك وري رديت أي وعي رديت أي كقدومنا علاد دلوات لبعض الشيء مهم كان أنا جاري مرك إماتي نتكلم في رسوحنا نوريديت أي بيا يوحنا نقول يلا قول يلا مركش آدم ما تقول إذا حبك أوفير رينا ويننا وراح عشان تكسوقو أرد مرك آدم ما تجاري ألف ورتو بيه وانك جود منو فيرنا بيه وحنا ركينا نسواه هنا وانكش شفته وان حرته متكل بعض آدم وحنا سمينا نا أول هذا آدم نا أول هذا تلقى فيريا كان لقى فيريا سينو فيرني ويا مركو كوبريو جاري أنت هذاك عنا أول هذا نماني جاري هذاك عيسى الله مرة جاري أنا هذاك عنا بالرا جاري ودنسن أول هذا صوب حسني مرك صوب بحسة واتتري وش هم عن كدقن هذا عاد واي نظيف واي أول يدا روينا نوجاد وعن كوع الشني أول يدا انجليني كجودو بان صوب بحية سانو فيرين مرك قال هذا قال هذا حب بهاي أول لغدره أول يدي سوير تاي أول يدا حارو هل كان يماتو هل كان سنة يماتو الرا هاي مركو عادي يعني سؤال هذا هل كان حدايم ما تجاري أولي أولي وما بعنه لكن هذا محبوب بهاي جاي أولي وبهاي سؤال ساسا هو قرر هدي أولي وبهاي هاي جاري أولي يا قدري جاري أولي يا قدري جاري أولي هذا محي مهم متمرك أولي إن جاري الغشوة محي مهم متاه علا ده كوي مانكر أولي هذا جاري هذا كوي رات جاري علا ده كوي مانكر ده محيته سؤال الله أنا سويد نار من مهمة ده أولي هذا هو جاري وحارك أولي هذا كوي رات كو أول هذا أنا يكوي رات جاري محاكيني كرت أول هذا جاري أنا يكوي راتو محاكيني كرت وحاكيني كرا كو جاري متور كيس الدوه اللعو وما تور كجاري أول يعون أيو وحنا هني جاري عصجة أول يدي سو يراني كو وحنا هني متور كدو جاري أول يدي سو الدو عون أيو ميد كوات ميس فان ميد اللبات متور كانوا حاجر بايب كبا حيو أول هذا قالو وهوس وحاجر تبه لده سكتوبة لده ومدن هوس أو سكحته هوس كده جن مطور كهوس يس كده جن تاي عقوق حيران بولا عقوق حيران حدي تا أيادا حدي تا أيادا وحاجر تا كسو بحايو بايب ومطور كسو جلاي بايب كهدود اللاعو مس بايب كسر أوبه أولي إذا دانا يسو عكين كتا أولي إنا يراد كو حنا نه مطور كدو يراد مطور كدو عنايو كو حنا نه مطور كدو أولي عناي أولي دو يران لما بايب بايب يدا أول يدا قاعد هديك دلعان ولينك يسمينهن أول يدا جاري ويران سدح سكتوب بداس أو هوسة هديك دلعدو مسدح حكود عيد دلعدو أيضا أول يدا يدان يسولينك يسمين أيو جاري أو يسمين كرا أول يدا نيراتو سدح هذا شيء وحنا هني سدح هذا شيء أول يدا ويران سدح هذا شيء محكم إذا مطور كدو أول يدا عنا يكو أها هدو بايب كدلاعو اها سكتو بدا واسا داي هداي دلاعو اولي دا قاريا سو علادو كمان اولي دا مركا ياراتو اولي دا مركا ياراتو سين كوان كرا وعان كوان كرا وان توسي باش كبر كقاريا وحا سوش الماني علامات اولي دا كوشي يسو انو قاريا اولي دي سي او اي يرتاحي علامات دا مركا عرقتو ماش اجوك دا قاريا كمان نقاجين كتدو استاجيني اولي دا سو قداني هذه مركا لامي اسارنتاحي هدي مطور كو أولي عنايو علا دا دا ويفوضو دا أولي أسوى قدا نيسا ماش تنافوري تنافوري سا
هنا فرقة تصدق حاجة بوكي عسا وصفر عب روح قوت أولي لا فوري عدي قاري لامي أسارنت هاي أولي أنو مطور كحونا يقدر أنتو أولي أنت أو كردسين لامي أسارنت هاي أنت أولي دوغا شواني أولي مركا كشفتو قاري مركا هدي بعلادو كويسة مطور كنينو أولي حونا يأتا هاي ليش أجيدو قاري كتا أولي أسوق هذاني وكشواني أولي أسا أوشواني إسا قاري مركا ميش أجيدو هو قارسيني أولي أنت أوشوانا ميشن قاري إنو أولي الحونا يسان هو قران كرا قاري مطور كن كما سوقات قاري أنقدر ربا إنه مطورك أول يد العون هاي وحنكوفة من كرا قاب كل وفة ما حد عايزن تصي مركع ماشان عفرته جاري جوان صوش دي قاب حاجة تمركع يلا الله فيرنا ماشى نستات على فو تناويشة فيل جاري نقولا أول صح جاري وحنا أنا أول إنه عنا يسونكو قرن كرا نونا أول كو هدي أول هذا مركب قاعد تساعد هذا مركب قاعد تساعد هذا أول هذا يسوق جاريس جاري أول وعنا هدي س قاعد تهذا نو بدله مطور كا أول وعنا أول كو عنا يا عنكو فهمنا إنه أول كه إنه أول هذا عنا هدي أول هذا وطورة مطور كا جاري وحنا هنا أول هذا جاري وعنا شو جاري هدي أول هذا عنا يا matoorka way fududa marka oo leedahay inaad ku darsato meel aad ku gaarto day cilad mid danaysata ay noqoto soo ismaana fahmin cilad labaad day bayb noqoto bayb koo inaad badashaa cilad saddexaad waxaan ku dhahay sokorto badan hoos ku jirto haday dilaacdo waa inaad badashaa hadii dhagax uu ku dhaco ay buusato ay koraado oo leedahay labada geesay u degto gaari hata kuuma bashid mayba waa ciladaha qaar oo makaanikada ay ku fashilmaan saktobada waxaan aan hadayda laacdo waxaan sameeynaa waa la soo bedeli hadii laakiin dhagax uu ku dhacay oo leeda ay kala daadatan gaariga asana ma shaqeynayo oo leeda matoorka si loo ma soo gaariiso soo waa in taayana loo bedelaa way soo hadda maxaan aan marka intaas oo ciladan ku aragnay oo leeda waxaan aan gaariga matoorkii uu cunay mise baybka dilaacay mise baasha dhagax ku dhacay saktobada dhagax ku dhacay soo gaari hadii aan ku kaxeeyo gruubkaas soo shidme gruubka to soo shidno gaari ku kaxay maxaa dhici karo waxaa dhici karo matoorka gaariga inuu noqareey matoorka duu noqareey aan ku sii wado waxa dhacaysa matoorka dhan inuu ka qalaas noqdo matoorka la bedelo gaari matoorkiisa la bedelo hadii la lacag waxa ka bixi karto 65,000 mise 70,000 mise ugu yaraan 100,000 soo dibkaas oo dhan maxaa ku keenay salaad waaga markuu ku bariyo ooliyada iska jagareynin muhiimada waxaan ahanay labada shay ugu muhiimsan waxa waa ooliyada iyo biyaha marka aan rabo inaan ku weydiyo radio taagan ciladaha ku imaan karo oo keeni kara gaarigan gulubkii inuu soo shidma gaariga kuleel uu noqdo shanta cilada oo ka imaan karta maxaa ka mid ah koo waxaan aanay biyaha hadaan ku shubin laba maxaa ka mid ah furka hadduu daxalaysa furka uu halaabo waa laba saddex maxaa ka mid ah okay haddii baabyadan ling ay sameynayaan biyaha uu lingareynayaan wuxuu keeni karaa kuleel uu keeni karaa gaari inuu soo shido afar haduu naqasku isku xiro indhaha way xirtay radiator haduu indhaha xirto asana gaari kuleel uu keeni karaa shan haduu dilaaco haduu radiator dilaaco haduu yahay caaga haduu yahay maxaan sameynaynaa radiator haduu caaga maxaan sameynaynaa waa bedel haduu macdan yahayna walaal xami waxaan u geynaynaa dadka ku takhasusay makaanika kaas uu leeyahay oo radiator ka shaqeeyo asaas waa xami haddii radiatorkan uu macnaha cilada hadda kaba soo qaad furka mise pipe-kan yaa cilada socotaa link uu sameynayaa biyuu daadinayaa gaariga waan sii kaxeeyey anoo arkaa gulubka inuu shidan yahay gaariga waan sii kaxeeyey ciladii ugu imaan karta maxay tahay yaa matoorka uu gudbi matoorka cilada ku imaan karta maxay gaasgeedka gubani maxaa gubani gaasgeed gaasgeed hadduu gubto aan ku sii kaxeey maxaa dhici noo haddii gaasgeedka aan ku sii wado mise krisiyoni af soomaaliaan loo dhahaa haddaan ku sii wado istetaga gooni istetaga gaariga yaa gooni hadduu gubto gaariga matoorka wuxuu noqonay haaf matoor u baahanayna haaf matoor qarashkiisana ugu yaraa waxaanan 45,000 soo cilada maxay u keenay biyaha haddii marka aan ciladii radiator aan ka gudbay gaasgeedka uu gubtay gaasgeedka aan iska bedelay stiil gaariga kuleelku sii sheegayo waa inaan istetaga bedelaa istetaga aan bedelaa ii sheeg inaan bedelaa
marka inta aan bedelo radiator aan ka shaqeysto gaariga kulaylku ii deyn uu fiicnaani ooliyada hadana aan u imaano ooliyada saddexda cilad oo ku iman karta maxay tahay maxaa keeni kara gaariga inuu ooliyadiisa ay dhamaato maxaa keeni kara ha in matoorka ooliyuu cunay kow matoorka ooliyuu cunay cunuu cunay maxaan ku dareemi karaa inaa haruubka furaan gacanta saar haddii ooliyada gacanta ay gaarto haddii matoorka sayid uu ooliyada usoo tuuraya gacanta ay gaarto matoorka gaari wuu cunaya haddaan arka matoorka gaari inuu cunayna ooliyadayna ay yartahay gaari ugu yari maxaan samayni ooliyaan ku shubanayaa miku islaamiyaan saaranahay ooliy bedel ma samayn kari ooliyada intaan oga darsan inaan soo gataa intaan oga darsani laakiin guluubka hadduu kuu soo jeed maxaan dhahnay waa ku qasbantay isla marka gaariga inaad damiso ooliyada aad ku shubto haddii kale baybka laga yaabaa linkage inuu samaynayo baybasha waa inaad bedeshaa saddex sakatoobada hoose waxaa laga yaabaa inay dallaacday hadday dallaacday waa ina aada hagaajisaa far waxay leedahay shan waxay leedahay shan bool ay leedahay boolasha in laga fura aad soo gadataa lagu dhejini marka casharkeenna maanta wuxuu ku koobnaa biyaha iyo ooliyada marka casharka hadda maanta intaa ku reebanaynaa duulaayara sabtida kale aan ka wadaynaa sabtida kale duulaayara waxaan akhrisanaynaa diinimadii batariga iyo staata gaariga duulaa yaraado iyo qaabkay u shaqeeyaan sabtida kale aan ka dhiganaynaa insha allah duulaa yaraado